xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa ka qayb galay mashruuc laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana mashruucan looga hortagayaa yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka oo halis u gala daryeel caafimaad la'aan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xuseen Maxamed Daahir ayaa sheegay in mashruucan ay ka qayb galayaan haween fara badan oo ay ka kala keeneen degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye iyo meelo kale. Waxaan soo qabanay 5 degmo oo ay ku jirto degmada Baydhabo ee ugu horeysa Baydhabo, Waajid, Xudur, Baraabe iyo Afgooye. Waxaan ka qaadanay 100 qofood oo haween ah, waxayna qaban doonaan shaqooyinkii maanta dhan inta lagu sharxayay. Waxaa hoggaamin doona 7 qofood oo ayagana isla haween ah. Macallimiinta aan qaadanayna waa 6 macallin, hal haweenka ah inta kale waa rag, 2 haweenka ah inta kale waa rag. Marka waxaa dareemaysaa mashruucan inuu ku saabsan yahay oo maxalla aadna u tixgelinayo haweenka. Mashruucyo dhowr ah ayaa sidaani oo kale horey looga daafuray koonfur galbeed, taasi oo looga gol lahaa in wax badan loogu qabto arrimaha caafimaadka. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.